عليكم ورحمة الله وبركاته خيرتي ذا قيمة ها قدر انت يحش مدى داري غانا قمضان ميلو البود ادوين ها دافيه ساد كاقسو قنتهين ادون قرنين دبال كمو دارنا تعايل ها هدون دونا ها تعايل هدون دونا ها الله إلا قار بضنو دون دونا نيا تعايل كاتيرا اسا سدقنين بانو قد قينا اسا سدقنين وكتشو قويين كتشو قويين تعايل بايقود عايهرون ادون وحو تعايل كاقرنين ها اريد دي اسك hesta erigeedii waxa iskale abwaan jooga ingiriiska oo la raado Abdi Farax Miraf wow lahan kana waxa sameeyay Abdi Wahab oo Farax oo isna ingiriiska jooga haye in asknaa wa Abdahani Hasha Abdullah weedin maayani marhaba iyo qaadib ku oran maayani marhaba hesti ba soo qabanayna kumu daarna jacayn don doonan iyo adki dahabiga aha Abdahani Hasha Abdullah taawsh
shakahaga iman oo aan garanaynta faal badweynta laqlamaayada hamoodin daruurinti inuu daad kula tage hamoodin daruurinti inuu daad kula tage kumu daarine chaye daawashadan iyo barnaamijkan intaynu ka xigaysugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa dhinaca kamaradda waa Cabdiruus Ismaaciil Cabdi iyo Siciid Morgan sidoo kale Qaadiro ayaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan tayaba wacdahan Caashi Cabdilaahi Sumaya Sheekh Isxaaq iyo Hawraar Murti iyo Madadaalo oo idinkaga tegaysa nooli kulantay asalaamu calaykum waraxmatullaahi